أخي أرتا شرفتا قيمة هي قدريتا ومدن كحدي التلفزيكا في او اس تي في ساكا وحن لنا هاي بشارو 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 مليشيات كمامل كسومال لان دولكا ها اندو والابا كده قال ما يدوليت كمغالا دلا سعانوت ايا ساكا كهولي لي قودة هامبا قيقة اما ديقة ندن صول سناقو عين عيدا مدى مامل كسومال لان يكسوغنا دوليت كبريه مغالا دلا سعانوت ee halka loo yaqaan xarunta gobolka ayaa iyagu aan ka muuqan waxana goobtaasi xilligan ku sugan shacab weyn aad u tiro badan oo isugu soo baxay sidaad u jeedaan gaadiidkii dagaalka ayaa iyagu haatan ku jiheysan jihada galbeed ee magaalada Laascaanood qaybtood halka qaybtoodna ay difaaciyadoodii hore ugu sii jireen si ay u ogaadaan goobta wadagu ku dambeeyay cadawgan jabay ayaa u eegay mid markaasi ay saameyn ku yeelatay dagaal kulul oo maalinimadii shalay ay la galeen xoogagii SSC kadib markay isku dayeen inay saddex jiho ka soo weeraraan magaalada Laascaanood meeda tira badan iyo dhaawacyo ayaa wali laga soo guraya duleedka magaalada Laascaanood kuwaasi waa maleeshiyaadka maamulka Soomaaliland iyagu doolka ku ahaa madduulanka ku ahaa magaalada Laascaanood halka dhaawacyadoodina lagu dhayayo cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyadoo la ilaalinayo bashariyadda insaaniyadda Soomaalinimada iyo islaamnimadaba waxana maxaabiistaasi loo dhaqmayaa si markaasi waafaqsan shariicada diinta islaamka dadnimada Soomaalinimada iyo waliba wada dhalashada halka iyagu ay markaasi dilal iyo dhibaatooyin iyo gabowd fal ay u geysanayeen maxaabiista ay qabtaan iyo cid kasta oo markaasi wajahadooda ku soo beeganta reer Laascaanood saaka waa bishaareysanayaan waana ducaysanayaan waxaanay arkayaan dalkoodii lagu haystay muddada ee duulaanka ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka maamulka Soomaaliland oo muddo 15 sano ka talinaysay oo xilliga kan ama maanta xor ah waxaanu leenahay shacabka reer Laascaanood haniyan lakum maalinimadii xalay korontadu way ka maqnayd magaalada Laascaanood inkastoo saaka la fahanteedu ay ka maqan tahay qadarkaasi yar ee tooska ah ama tabinta tooska ah waxaan ugu talagalay in aanu ugu bishaareyno shacabka soomaaliyeed ee jecel wanaagga sharafta iyo weliba deganaanshaha ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto way guulaysteen reer SSC xoogagii SSC-na waxay ku naaloonayaan gobinimo sharaf cisi iyo wanaag iyagoo dhiig badan u soo daadiyey maanta jawiga ay magaaladu ku ay mataqaana markaasi ku sugan tahay ee ah fantasiyaha iyo farxadda ma sahlana magaalo lagu dagaalamayay koob iyo 20 maalmood oo isku xiga koob iyo 20 maalmood oo isku xiga ayaa magaalada tan lagu daadinayay dhawaq rasaasiyadoon saa ka maqleynaa ma jirto waxaana daasha daashoonaya meel walba shacabkii magaalada Laascaanood ciidamada feejignaan dheeriya ayay ku jiraan iyagoo og cadowgu in uu si walba ama khiyaamo kasta uu samayn karo ha yeeshee waxaa jirta fantasiya iyo isusoo baxyo ay shacabku samaynayaan inkastoo shacabka intiisii badnayd ay magaalada ka barakaceen oo ay ka maqan yihiin waxaan leenahay hambalyo hambalyo shacabka soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanada sool sanaad iyo cayn waad guulaysateen waxaad ku guulaysateen dhiiggii iyo maalkii iyo naftii aad u hurteen inaad dalka kan ka ilaalisaan kuwa dubka soomaalida leh hase yeeshee ay saaran tahay matoorka isticmaarkii ingiriiska iyo kuwa lamida ee dalkan doonaya inay fowdo qalalaase iyo dhibaatoba ay geliyaan waad u jeedaan gaadiidkii magaaladu aad buu wada shaqaynayaa dhagahayagu maqli maayaan dhawaq rasaaseed ayyeeshee heegan bixda ayaa ciidamadu ku jiraan wax jira ciidamo iyaguba taqaanaa ee magaalada teltela oo ku sugan laakiin intii badnayd xoogaga SSC waxay ku jiraan goobahoodii dagaalka iyo sahankoodii ay ku ogaanayeen halka cadowgu uu markaasi biyo dhigay ama halka uu markaasi cadowgu isugu ururay waa telefishanka caalamiga ee VOS TV oo si toos ah ama tabin toos ah idinku soo tabinaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa magaaladii Laascaanood oo ka xorowday gacanta maleeshiyaadka iyagu markaasi doolka ahaa ee muddada diiqada cidhiidhiga dhibta dagaalka iyo weliba dhiigga ay daadinayaan ku hayay shacabka kan ku dhaqan deegaanada Sool sanaag iyo cayn ee iyagu mar walba u taagan midnimada sharafta cisiga iyo xornimada dadka Soomaaliyeed soo dhawaada daawadayaal soo dhawaada waa Laascaanood deeqa oo idin leh shacabkii Soomaaliyeed waanu guuleysanay waanu ka guuleysanay waanu ka gacan sareynay cadowgii duulaanka ku ahaa magaalada Laascaanood kadib dagaalo dhiig badan uu ku daatay oo muddo 12 cashaa ka socday magaalada Laascaanood waa kan saaka jawiga magaalada Laascaanood ay ka huleeleen maleeshiyaadkii doolka ahaa kadib markii dhamaac rasaas iyo dagaal adagba la marsiyey maalinimadii shalay cabad rasaas ayaa dhacaysa oo ah damaashaadka iyo farxadda ee shacabka ka muuqata waa u jeedaan gaadiidkii waa kan si toosa ayay magaalada u xalinayaan ani aan la kum ayaan leenahay ama waan idiin hibeynay ayaanu leenahay shacabka reer Laascaanood ee muddada dhibka iyo culayska ay ku hayeen ee maleeshiyaadka maamulka Soomaaliland khiyaarta sharafta qiimaha iyo qadarinta mudanu waa tabin toosa oon idin kasoo tabinayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool
قدر أن هروس عنه أو جارنا دنكا قلبيت كا مقالة لا سعرض يسيد تشوي جو ساك أو إيجي هاي تشوي عادو قرح بدن وفرح ديد أي كم وضع شعب في أي مال وربا داش داشون أيه نحل دريم يا شرف عيسى يا كرامه يو إن ديجي بدنا لو دادي أي مريه دي مانسا لقرنا يو ديجي بدنا لو دادي أي سيدي لو دفاع لها ما قال الله سبحانه وتعالى لو قلنا دفاع لها عرض وقدول كا كسو دولي إيه جو مركزي لا شيء غير يري هند الصومالية هاي الشيء عن ودق مينين حبلا كان كلو يقع إنه غف الصومالية دمير كي سقوية هاي ما تدي واقعيا شعب كي ولينيا قرية هاي دمينيا مدا في عد الشلي وح يقول عيسى مجال هذا سي أن كلو جو لهين يعني قياستي وح القياسي إلى الشلي إن بقول مدفع أي مجال هذا كل عين بقول مدفع يعني ترجع رسا إن مجال هذا كل عين أو طبعا لو سوتش هيني وكلية لو سوتش هيني دك الله سعنوت ولا دون أي كلية إن دتك لوجو ما هذا هنتدو دنا لوجو بربريو لكن إلى هاي وأفضل ذي وأنا لشري وأنا تبي عدوجي دول ميجا يو لبعت ذاك هو هاي مجال الله سعنوت ودو شيء دان بري يومشي ما أنا راه ذي هلكي ودجنا أما سليجي يقدم بي هرجل عم باشي وشلا كل غلوذين حوجة إس سي أيون هدير كابيجا أوسي سارنا هاي ورنكي قلبه مجال الله سعنوت شرف في عيسى كون ولا ضيعنا لنا هاي حقوق جيس سي دي جودة وشوي نفتو دنا أهبي إن إذا كان كدفاع عن دولان كي قدر هذا ميليشيات كمسبحي اللي بلها هرجيسا سيد الرجال سعرو دي غانان أما تدخل كهرجيسا ويسقو دمعي إنه عبوريو وحلا على وحي هوب يو جديد يو عو عدود وهستينا وكم يقولون يا شعب كان يجوا وحبق لبسن وحنا عيسان كجمع غني طبعا إتال كيسيا ودي سينا وحاط صي يضن عد كلام مركزوي من شعب كله كان سول سنة يعين هدي دجال كسيس عمر حنا وحنا نقول هذا دجال بلارن وطبعا أي سو قالن ضد بدن الصوماليات لكن ما أنت بحكو في العادي شعب كي غير سول سنة يعين ويجوا مركز ديري كبر كي سلويني دي موسى هندراب أما ضد غل كي هرجيسا هلي بلا هرجيسا ودون يلا سعر ودون كنكتو كوان كان لقى جبع مشترو هلي بك ضدك طبعا وحولنا هو أيام ضرو إن أي نن شجعنا يو سوبالو شجعنا يا وولي بقى شعب دورتين ودولان كوسو قاضو سيدانا ودبعت هذا جارسيو شعب سوماليات أو نيوغ مركاسي وحالله عليه وحي قلب سدير أي سنشرين halkan ma dhaafi kareyno dabcan baabuurta ayaa afka iskula jirta waxa loo sii kolayeystay baabuurta socdaan waa dhanka galbeed ee magaalada Laascaano si qof waliba indhihiisa ugu arko goobihii laga saaray isticmaalka amaanirahde ee xogagii dowlanka ahaa ee maleeshiyaadka maamulka Soomaaliland ee Muuse Biixi Hiriblaha Hargeysa uu soo khalday inay laayaan shacab Soomaaliyeed oo aan markaasi wax dhibaato ah wax galabsadeenaysan jirin dadka Soomaaliyeedna oo walaal iyo mashaakil iyo shido isu galiyo waxaan u hambalyeynaynaa cid kasta oo reer uqooyi ah oo ka hor timid qorshihii maamulka Soomaaliland uu doonayay inuu ciidan beeleedyo ugu soo diro halkan si ay u caburiyaan dadka Laascaanood shacabka Laascaanoodna way og yihiin taariikhdana way isqoreysaa cid kasta oo ka dhiidhiday dhibaatada loo geysanayay iyo cid kasta oo soo qalab qaadatay ama soo raacday hadalkii ninka caqliga su'aadka u liito la oran karo runtii lama oran karo ama waxaaba ka sii daranba cidda iyagu khadka fartooda u daray ee u doortay madaxweyne ayaa ma taqaana ayaan daraa marka shacabkii reer Laascaanood kan halka waxa hor yaalla kaarihii shalay laga haray mahad cambaashe horgalkii weyna jibada baan u qabay inuu dhiga shacabkiisa daadiyo waa halkii uu kaga huleelay dad badan baa ku dhintay dabcan halka kan maalinimadii shalay oo shahaada oo iyagu u dagaalamayay inay markaasi badbaadiyaan marka horayeenu si yar isacoonayna kastoo xabado dhacayaan ciidanka diidayaan gaadiidka tirada badan ee soconaya dibna ay rabaan inay u soo celiyaan waa koonaha dhanka burco looga baxo magaalada Laascaanood been hadii marayna waa dhulkii ay doonayeen shalay inay kasoo galaan magaalada Laascaanood si ay dhabarjabin ugu sameeyaan haye shee xoogaga SSC ay u suura gashay in ay markaasi 30 daqiiqo dagaal soconayay ay kaga saaraan jihadatan ama wadatan ama wadada u baxda dhanka burco ee magaalada Laascaanood ee xaruntii gobolka Sool magaaladii Daraawishta magaaladii xornimada sharafta iyo ciisiga
ومجالدي صومالي نمضة مجالدي مد نمضة مجالدي يسكحوري سي صوماليا وهلك كان مانتا عنو تكلسو هلا نتو تبين تتوسكا عنو يتكسو قدبيرينو طبعا سياسة دا يربطان كشعب كان رير سول سناجيو عين سيدان هربا يدكو شيقني ماها إن شعب صوماليا دا يدباتو قيستان ما هنا الدولان كويهين هرقي سي يبرعو ما هنا يدباتين ايان عيد كلاو صوماليات وحايدون ايان ديغان كأي يقو ليهين إن أي يقو ماموشان islaam arhaanta asina uu noqdo deegaan Soomaaliyeed oo qof kasto Soomaali ah uu ciis iyo sharaf ugu noolaan karo ee wad ogeydeen sanadkii 2022kii dadkii Soomaaliyeed ee koonfur galbeed ka yimid ee sida waxshinimada ah ee maamulka Soomaaliland uga guuray magaalada Laascaanood isagoo ee aan aanaynaya dilalka magaalada Laascaanood ka dhaca ayay sheeg waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaan jiray magaalada Laascaanood Laascaanood waa Laascaanoodiini waa magaaladiini soo noqda idinkoo ciisi sharaf iyo karaamo ku nool ayaad ku dhex noolaanaysaan maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dulmigii iyo xumaantii ay wadeen maleeshiyaadka nafil caariga ah ee Soomaaliland iyo horjoogahooda Muuse Biixi dad qalka Hargeysa way iska soo dhamaatay waa magaalo Soomaaliyeed qof kasto Soomaaliyana uu sharaf iyo ciisi ugu noolaan karo waxaan leenahay dalkeenii iyo dadkeenii waad ku soo noqon kartaan idinkaas kale la idinkama sheegan karo waxa leedihiin xaq iyo xuquuqda uu leeyahay qofka Laascaanood ku dhashay. Aynu soconnay adeer waxaynu ku sii dhownahay kaalinta Jabuutaawi oo dureedka magaalada Laascaanooda halkan waa deegaankii loo xiray markii hore inay isimadu shirarka ku yeeshaan marka waxaanu leenahay shacabku hambalyo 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 ayaan idin leenahay hanii'an lakum sharaf iyo ciisi iyo karaamo ayaa idiin sugnaatay xornimo iyo sharaf ugu noolaada dalkiina waad ujeedaan gaadiidkii magaalada ayaa meel walba qulqulaya qaar baa socday ilaa iyo magaalada arcadeeyo ilaadii 3 kilomitir dhanka galbeedka xigta magaalada Laascaanood waxaan filayaa insha allah inaad safar qurux badan aad ila qaadateen isla mar ahaantaasina indhihiina aad ku sugteen magaalada Laascaanood xaruntii gobolka Sool oo saaka banaanka laga dhigay maleeshiyaadkii maamulka hororka dadqalka Hargeysa ee dhibaatada baan ka hayay ama ku hayay shacabka magaalada Laascaanood taariikhduna way isqoreysaa waana la xisaabtamayaa suuragalamaha qarniga kan ama sanadkan aynu ku jirno 2023ka indhiig dad Soomaaliyeed ama dad ibni aadanaba inta bilaash lagu daadiyo nabadgelyo lagu helo suuragal noqon mayso maxkamadaha imaanaya dacwadaha imaanaya waxaa imaanaya in cawaaqibka uu leeyahay iyo mataqaanaa uu abaalka uu leeyahay la marsiiyo jeedan halka kani waa kontroolkii bariga baynu ku sii soconaa magaalada Laascaanood waa kontroolkii galbeedka magaalada Laascaanood ayaynu ku sii soconaa ama ku sii siqaynaa magaalada kooni hadii baynu joognaa galbeed baynu haddeer joognaa waxaan doonayay oo keliya ujeedkaygu ahaa inaad indhihiina ku sugtaan jawigu siduu ahaa maanta magaalada Laascaanood dib ayaynu noqon doonaa halkan ayaynu ka noqon doonaa insha allah waxaan jeclahay inaan dhanka bariga magaalada Laascaanood aanu haddii allah awood loo ogolaado aan isagana biidnillaahi alkariim aanu idiin gudbino si aad u aragtaan sida uu yahay jawigu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool marka dhanka burco laga soo socdo magaalada Laascaanood weeye oo buurahaas aad arkaysaan ayay caan ku tahay magaalada Laascaanood waa magaalo istaraatiiji ahaan ama juqraafi ahaan u samaysan qaab cajiiba oo ay buuro hareeraha ka xigaan ama ay hareereeya buuro ayaa hareeraha ka xiga
كالنتا شبوتاوي او سو كميده هلجامياشا ديغانادا سول سناغيو عين اسلام ارهانتا سنها عيدمدي اوغو ري حبات كريدا مغالدا لاسعانود خليغي لوغو غيستاي ديلكي اوغو دمبيي مغالدا لاسعانود نين كميده شعبكا كو دقان مغالدا لاسعانود محمد علي صادلي او الاوريجري وا سادو جيدان وينو سي سكونا هادير وحينو كو وجهانهي او ديب اوغو نوقونينا دنكا جهادا مغالدا لاسعانود شعبكي ايا indhahooda ku sugaya jawiga magaalada Lascaanood oo arkaya sida wadciigu u yahay dabcan waa tabin toosa oo aan toos idin ka soo gudbinayno telefishinka caalamiga ah ee VOS TV oo aan jecelahay inaan ugu bishaareyno shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka reer SSC ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibadiisa ba inay arkaan jawiga farxadeed ee saaka ka muuqda shacabkii magaalada Lascaanood waa Lascaanood ee qaba xaruntii daraawishta waa hoygii halkan muddo koob iyo labaatan cashaana waxay ku jirtay halgan adag oo ay markaasi iskaga difaacaysay dowladaha ay soo qaadeen cadawga ama niraahdee cadawga bashariyadda iyo bani aadamka dabcan ayaa la oran karaa waa maamulka Muuse Biixi oo isagu doonayay inuu markaasi magaalada tan dadkeedu barakiciyo dumiyo laayo xasuuqna uu ka geysto dabcan wixii uu geysan lahaa waa geystay laakiin jawaabta uu helay waxa weeye dagaalkii maalinimadii shalay dhacay iyo sida xoogay SSC ay isaga caabiyeen duulaankii uu soo qaaday ayaa maanta fududaysay in markaasi ay ka kolan yeestaan kana baxaan goobihii kaga sugnaayeen magaalada Lascaanood khiyaarta sharafta qiimaha iyo qadarintaba badan ee hawada naga dhigaysanaysay ama naga daawanaysay waa telefishinka caalamiga ah VOS tabintayna tooska ahayd ka soo gudbinaynay magaalada Lascaanoodna intaasi ayaanu ku soo goobinaynaa intaan hawada dib u kulmi doono tabintan oo kalaana waxaan ka tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waraad xaqiiqadaada baa u wada faysoo bismillaah